mahadsan tahay sida wanaagsan adiga iyo saraakiishaada igu soo dhaweyseen halkan oo haddee si joogto ah ama si marmarka qaarkood aan kugu imaado inaan idin soo booqdo oo aan isxoog wareysanno oo aan xisaabtanno. Maalintii halkan idinku soo booqday April 12-keedii sidaa xasuustaan si fiican baan uga hadalnay, waa isxoog wareysannay. Xog wareysiga waxaa ka dhashay in ay ii sheegteen dhaliilaha jira iyo sida la rabo dhaliilahaas in loo saxo. Hawlahaan kala qaadanay, hawlihii aan kala qaadanay hadda 2 sano weeye, waxaan halkan maanta idinku imid inaan xisaabtanno ciddii ka soo baxday hawsheeda iyo cidda aan ka soo bixin. Aan dib u fiirino wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla arino sidaan wax u sixi karno. 2 sano soo socotana aan isu diyaarino. Waa xasuustaa, qaarkiina waxaan laga yaabaa inay xasuustaan. Waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xaliyana muddo 2 sano ah dalka in shabaab looga xoreynayo. Anna waxba ay farteen inaan ka soo baxo, anna waxba ayna faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadanay ballamo, yaan ku kala qaadanay. Waxaad tiraahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahar ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa. Maxaan ku idhaahdaa rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna, waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinku imid maanta inaan iswareysanno oo isxog wareysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah, oo aanan ahayn sida taqaanay wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan, mushaharaadkooda xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalayna ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tiraahdeen annagana waa ka soo bixinaa inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaa? Weliba saraakiishii markaas joogtay, talayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda marka 7 sano ka hor markii aan baraamiis ka noqday, ay shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi talayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen, intaad ii sheegteen 2 sano ka hor, waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xaliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xaliyo, muddo 3 bilood ah inay xamar kaga saarayaan shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba iyadoo horey loo arag inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha, xuquuqdooda inay helaan bil walba, waqtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen shabaab. Magaalada Muqdisho ana waa ka horeeyeen annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandeska iyo Burundeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynna, waa idinkaga waramay, waa idinkaga xog waramay arrintaas. Waxaan idinku yiri 2 sano ma idinku yartahay? Waxaa igu tiraahdeen dareeska qaado, iclaami dagaal, 2 sano wadanka ku horeyna haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taaganahay. Marka 2 sano marka laga gooyo 2 bilood, hadda 3 bilood oo howlo kale ay bilaawdeen, si joogto ah bil walba muu helaysan raashinkiina iyo mushaharaadkiina, muu helaysan ciidamada qalabka sida khaasatan ciidamada xoogga, bil walba muu helaayeen. Idinku aad talayaashu tihiin, bil walba joogto muu helaayeen? Hadda ogaada wax horey loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filaysayn aniga. Kow, waad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida,
oo inkastoo aysan badnayn mushaharaadka qaadataan ee aad u yartahay oo ay ahayd budget aan ugu nimid weliba $10 yaa la qaadanay sax u xasuustaan oo bildhaaf $100 yaa laidin siinay horay $100 yaan ka bilownay dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin laakiin waxaan ku guulaysannay ballantii dhankeenna inaan fulinno ilaahay waan ugu guulay aan idin weydiiya marka labadii sano idinka shabaab ma ka horeyseen dalka ma ka horeyseen marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballantii ka qaada ballan idinka ballan fiicnaa ma la odhan karaa waagaas xamar ka xoreeya oo igu yar saddex bilood aan kaga xoreynaynaa xamar maidinka ballan fiicnaayeen marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn annaga dhankeenaan ka soo baxnay wixii aad u baahnayd ee intii karaankeena ahaa inaan fulinay laakiin idinku weli aydan wixtaa igu soo noqon oo aydan odhan waqtigi waa nagu yaryahay qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo blaankii aan bedelno waqtaan u baahannah weliba waa waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno taasna waa fuliyada naftigeeda alxamdulilaah maanta dhib kama taagna arrintaas arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna arrinta raashinka iyo mushaharaadkana dhib kama taagna arrinta caafimaadkana dhib kama taagna soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan mid dibadeed iyo mid guda labadaba waa haystaan midka dibadda soomaaliya inay istaagta lama rabo sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa maxaa yeelay meesha aan ku naallo nimcada aan haysanno nolooma oggola waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen waxay saameyn ku leeyihiin dad waalaheen ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yees nidhaahno oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii soomaaliyeed aan meel iska dhigno sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah kuwa gudaha kow waxaa ka ah shabaab oo iyaga naftooda gacan saar la leh ee maxaan ku yidhaahdaa dibad gacan saar la leh iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo dalka xaalkiisu bedelo dan inaysan ugu jirin dantooda ay tahay oo keliya dalkan inuu distabilized yahay uusan xasiloonaan macnaheedu waxay tahay waa qof danleeyah oo danaysanaya dantiis ka shaqaysanaya dadka niyadda u dhisi lahaa shacabka soomaaliyeedna waa idinka oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ka difaaci lahaa taas weeye waxa dalkan aan uga horeyn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaya waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciimadii qalabka sida aaway maxaa ku dhacay maxay hawshooda u qabsan waayeen oo shacabka iyo idinka layska keen horkeeno saraakiil aqoon dhinac walba iyo khibrad leh yaa alla idinka dhigay haddaan marka ku mashquulno waxyaabo yaryar oo aan fogeyn nin danaysanaya oo wax meel dhiganaya oo ciidankiisaan ka warqabin waxa weeye way adkaanaysaa inaan guusha keenno xaqiiqatan waa adkaanaysaa shaqada aad haysaan maaha shaqo caadi ah maaha waa shaqo aad naftiina ku waayi kartaan rag idinka fiican ama rag idinka lamida naftooda hore ugu waayeen
oo dadkan meeshan u taageen soo gaarsiiyey laga bilaabo horeyntii maxaa ku raadaa dhismahan laga xoreynayay shabaab intii soomaali iyo amisom ku geeriyootay iyo xoreynta xamar ilaa laga gaarayo jowhar ilaa laga gaarayo baraawe ku geeriyooday guushii waxay ahayd inaan hayno oo aan weliba uga sii dhowaano meelaha iyagu gacanta ku hayaan maxaa yeele shacabkii baa idin rabaa sheeki kuma jiro waa xaqiiqa ciidankeenu na geesiyiin yihiin oo la yaqaano oo adduunka oo dhan ay ka tilmaaman yihiin idin malihii waa idin hortaaginah laakiin waa astaana leedihiin laakiin dee geesi waxbaba tari maayo hadduusan sarkaal fiican oo nidaamka iyo disbiliinka iyo qarannimada aanan u diyaarsanayn aqoon kasta uu leeyahay waxaa garaadaha u sidataan darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna dalkeenna maanta cid walbaa hunguriyeynaysa waxayna u hunguriyeynaysaa dad la-aan nama hayso karti la-aan nama hayso qorsho la-aan nama hayso waxaa nahayo waxaa weeye in la dhaqaaqo shacab fiican weeye shacabka soomaaliyeed waa idin taageeraan waa idin garab taagan yihiin haddaba waxaa loo baahan yahay ciidanka aan haysanno inuu sax yahay ciidanka aan haysanno inuu yahay ciidan jira oo dhab ah haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda oo markhaati aad iga markhaati furteen hal sano iyo toban bilood taxane ah aysan bilna waayin waxba naguma aha laba sanoo dambe inaan diyaarino xuquuqdooda waxba naguma aha wax isbedelay uma dhicin raashinkiina waa helaysaan mushaharaadkiina waa helaysaan niyadiskiina iyo moral diskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaalida waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaarayay idin yihiin niyadiskiina iyo moral diskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaalida waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaarayay idin yihiin idinkuse ma difaaci kartaan caruurteenna ma difaaci kartaan walaalayaal waa ogahay inaad difaaci kartaan anaa idin arkay anaa markhaati ah subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambalaalka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida facebook twitter whatsapp google plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.